kulanti waxaan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba mar aad telefishinka qaranka soomaaliyeed ka daawataan iyadoo ku celisiyana aad maalmaha kale u daawataan toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah oo fankiisa iyo taariikh nololeedkiisaba barnaamijka ku soo bandhigi doono inta uu barnaamij ka socdo hadduu eebe raali ka dhigo waa yu besani oo ka mid ah fanaaniinta nairobi nairobi ma joogna balse muqdisho ayaynu joognaa soo dhawo yu xamdi aada umahadsantaa baayo waan dhowahay adiga iyo t v ga qaranka dhammaan shaqaalaha aada baan u salaamayaa sidoo kale annagana waa ku salaamaynaa sida aad nooga ajiibtay inaad barnaamijka nooga soo qayb qaadato qayb ka noqoto toddobaadyada maslaxa fanaaniinta lagu marti qaado annagana sidoo kale waan kaaga mahadcelinaynaa juhdiga aad soo bixisay barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa waxaad iga barateen intaana su-aalaha gudagelin in heesta ugu horeyso uu idinku sii qanciya fanaanka yu besani heesta ugu horeyso barasho kole heesta ugu horeyso waa barasho lagaada iga codsatayaa aad iyo aad ereyd waxaa iskale abwaankeyga abwaan socdaal oo jooga magaalada nairobi laxankan waxaa iskale ustaad cabdimudalib ciise saalax oo isna jooga magaalada nairobi iyo macalinkeyga big respect xasan cujeere cajami muusiga codkuna waa tahay heesaas ayaan idinkaga dhex baxaya askan cashaqa kaa qaaday sadriga hay raacay baale qalbiga salfudeeday baale qaareesahashanayaleaskan cashaqa kaa qaaday sadriga hay raacay baale qalbiga salfudeeday baale qaareesahashanaya yartaan sayadeen jeclaaday alla dunida uga siiganaaday hadday dhib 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 igu samaysay hadday dhib igu samaysay yartaan sayadeen jeclaaday alla dunida uga siiganaaday hadday dhib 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 igu samaysay hadday dhib igu samaysay barashoy barashoy kaasoomay ku siisa gootiya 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 saluug hablaha iga galay dhegahaasa qaraacay baale indhahaa surad gaabshay baale dooqa calaf seegay baale midnaa suntadeen ii shaartay cashaqa ku saxiixay maanka hadday si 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 igu ahaatay hadday si igu ahaatay midnaad suntadeen ii shaartay cashaqa ku saxiixay maanka hadday si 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 igu ahaatay hadday si igu ahaatay barashoy barashoy kaasoomay ku siisa gootiya barashoy barashoy kaasoomay ku siisa gootiya
barashoy barashoy kasomay kusii sagotiya barashoy barashoy kasomay kusii sagotiya waat hayalla ilaahay waxba ka dhacay waat hay dhanki su'aalahaayeen iyo salaamaneena in hadii la yiraahdo waa kuma yubeesani waxaad ku jawaabi lahayd yubeesani waa fanaan Soomaaliyeed waat hay ee taariikhdu aniga horta waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho gaar ahaan gaar ahaan xaafadda Xamar Bile si wanaagsan dagmada Wardigle muddo waxaan joogay magaalada Nairobi fankaygan waxaan ku bilaabay magaalada Nairobi fankan waxaan ku soo biiray 2016-kii alxamdulillaah heerkii aan rumo gaaray laakiin waa rajeynaya waa tahay marka waqtigii aan bilaabay waxay ahayd 2016 heest kugu horeysay oo aad qaaday ma hees koobi ahayd mise hees hadii abwaan uu ku sameeyey may hees koobi ma ahayn hees aniga aan leeyahay oo u qaaday Muqdisho iyo xeebta Leedo ahayd heestaasayst kugu horeysaa fanka ku soo gashay waa tahay laakiin heeso koobi waa qaadaa barnaamijka qayb ka tahay Cabdalla Yuusuf Hanuuni hees uu leeyahay oo labo jiile ah heeso kale ma jiraan oo koobi ah sidoo kale heesta qurux dumar Allaah naxariista Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka ayadan waa qaaday muxuu nabarka caashaqa waxaa qaaday shamir dar saddexdaas fanaan mid walba heese ka soo qaaday waa tahay fankaagana ayay qayb ka yihiin marka laga soo tago heesaas koobiga heese kale oo tiro badan kale waa leedahay muddada fankaad ku jirtana waa muddo kooban oo 2 sano ah fanaaniin inta ka badan ku jirana aysan fursad u ahayn laakiin fanaaniinta dhammaantood waxaa uga duwan tahay heesaaga inta badan official ku soo baxay muuqaalo sidee kuugu suurtagashay wallaahi horta aniga markaa fan ku soo biiray horta aad waxaan ugu mahadcelinayaa abwaaninteeda ugu horeeya Cabdirashiid Caaqil Kadhagajile Cabdimudalib Ciise Saalax abwaan socdaal sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo aniga fankayga garab weyn iga siiyey macalinkayga ustaadkayga Xasan Cujeere Cajami waata intaasaa uga mahadcelinayaa laakiin su'aasha jawaabteen wallaahi qofba dooq u leeyahay aniga waxaan jeclahay markaan hees soo duubo inaan kusoo saaro official video kabacdi inaan show ama TV aan ka qaado caado laakiin marka ugu horeyso inaan kusoo saaro official video aan jeclahay waa taa heesahaaga hadda maadaama muddo 2 sano aad ku jirto fanka imise gaarayaan isleeda wallaahi 10 waa gaaraynayseyga waa taa midee heesahaaga ugu dareen badan oo isleeda alla ilaahay heesahaaga tana ugu jecesha heesaha oo aniga alla miskoobiga kuwa aniga leeyahay wallaahi kulli horta wada jeclahay laakiin dareen gooni ah heestaada aan qaaday barasho dareen gooni ileh taasa heesaha dareen gooni kuleh waa taa intii aad Kenya ku sugnayd maxaad isdhihi kartaa maadaama Kenya fankaaga ku bilowday fankaagu uu kusoo kordhiyey ama weli wuxuu ka rajeynaysaa inuu kusii kordhiyo wallaahi horta tilaabadeedu weli way socotaa laakiin weli meesha heerka aan rajeynayo maana gaarin laakiin waxaan u maleynaa wadadeedu inaan ku socdo si wanaagsan aad rajeynayso waa taa markii la yiraahdo heesaha talantaaliga sideed isku tihiin wallaahi talantaaliga aad aan u jeclahay waxaan heese la soo qaaday fanaanadeeda Iqriiray waxaan la soo qaaday Sacdi Siman kuwa kalena waa rajeynaya insha allah aad iyo aad inaan la soo qaadi anagana waxaan ku leenahay hore u soco markaan soo qabto mid ka mid ah heesaha koobiga aad ku luqeyso Cabdalla Yuusuf Hanuuni mid ka mid ah heesihiisa ST labo wajilo aan jeclaan lahayn qofka waa nadaa
radio wax ku qaata hadalkii dabaha waano uguna wanaag badan qofka waana radio wax ku qaata hadalkii ana ku waramay waydeeda maqalo wanaaga yuunu xin naxariis dawliga kala wareega ana ku waramay waydeeda maqalo wanaaga yuunu xin naxariis dawliga kala wareega waraabaha ku cunaya wehel kuma noqoyin qofka laba wajilaha xala dhigaani wacaado jacayl aan lagu lawadin waqtigaaga yuu lumin jacayl aan lagu lawadin waqtigaaga yuu lumin waraabaha ku cunaya wehel kuma noqoyin qofka laba wajilaha xala dhigaani wacaado jacayl aan lagu lawadin waqtigaaga yuu lumin jacayl aan lagu lawadin waqtigaaga yuu lumin waxa loo wakiisha ninka waaya aragi wayaha adduunkiyo taariikhda ka weyn waxa loo wakiisha ninka waaya aragi wad ku baaqamayo kolle waari maysidii wax yeladan ku gaaray ku walaacinaay warabaharay wad ku baaqamayo kolle waari maysidii wax yeladan ku gaaray ku walaacinaay warabaharay waraabaha ku cunaya wehel kuma noqoyin qofka laba wajilaha xala dhigaani wacaado jacayl aan lagu lawadin waqtigaaga yuu lumin jacayl aan lagu lawadin waqtigaaga yuu lumin waraabaha ku cunaya wehel kuma noqoyin qofka laba wajilaha xala dhigaani wacaado jacayl aan lagu lawadin waqtigaaga yuu lumin jacayl aan lagu lawadin waqtigaaga yuu lumin waa tahay jecel aan lagula wadin waqtigaaga iyo lumin yu heestan maxaa ku dooratay maadaama cabdalla yuusuf hanuuniye heese badan uu qaaday wallaahi horta cabdalla yuusuf hanuuniye heese uu qaaday waa heesta ugu jeclahay waa ilaa yaraanteeda dhegeysan jiray de markaan fan kusoo beerno waxaa jeclaysta inaan soo cusbooneysiiyo muusigaas macaana waxaa ii tumay macalinkayga xasan ujeera cajami waa tahay markii heesaha koobiga laho life ahaan kabanka sidee isku tihiin wallahi waa jeclahaba hadda markaan nairobi aan joogno kale meel waxaa jirta habeenkii lef music aa jiro lef aan ku heesnaa weliba xiliyada dambe waxaan jecelnahay kaban lef inaan ku heesno maasha allah laakiin heesahaaga inay kusoo baxaan ma jeceshaa
وان جعله ها لكن ويلي مسمين هو تاي إن مركي نانك كفتن كأنو عادنا هدي لي رحنا ما دام خايبي هرب برامج كنا أنو كو بيجرنا إن دوقهان يو بيساني هدي قبر كصح شلو لهم حد كصح لنا والله يعني قبر روحهم كحولنا لا قبر أرتو قروح أنا قفكم راعو آديان قفكم حان فيريا دبي عديسة ونانجيسة عن فيريا هدي دبي عديسة ونانجيسة عن كيلو قاتا هدي دبي عدي ونانجا وحلا رحاي لبركوية واتع نانكا كوبادا عكتا هرتو كوباد مريشة وعيار هذا وشعلاه هدي اللي قمصوا مرح قاس خيبتك عيارتا بال إيو دفاع لغسان كعيارا مركا هدي للاحا كوها دون كجر ciyaaran tagar Arsenal كريس برونا وجعله آه دي كريس برونا تاجرته يا الكحافدة آه دي واتحي إن أنت سكفتن كيو نوع هاي أيو ما دام فنانين رالين يرا آه دي فنانين تدل يرا ذا هات كم تاعي رالين تنا أنت بدن واحد جعليهن إن لجور استياد وقروح بدن تاعه واتحي مركل لقصو تجا نولان شهكية ميلك لو جعلان لهدينا كنا لا تمجرتا وطن كيكو هو مقالة مقدشو مقدشو اهلا ان شاء الله عشكي يا بس هو سعسيس آه. والله امال ان كدر سنة مجرتو مقالة مقدشو دول كيكو هو انا كنو لادي انو لشي اهلا ان شاء الله سيو ناكسو واتا فنانين دمرك فنان عزيلي دا وقتي قودو هس لسو قاد حقو جعلاي نورتا قبلها فنانين تكلوا وذي جعلاي لكن ان شاء الله قودو مدان مقالة دي كلو كنو قدو فنانين تيدا إكمي تاهي رسم الرئيس آه. قالي أركسن عن هي سلسوه دعان دو إلهي إدمو قبيه كي هواتا مركي الله فنانين تيدا لن يرضا كوبي هوري ماهن بلسو كوبي هوري وان عركي كولي انتي آتاق إرتو هي سوه دا ديبو سوء سبوني سيسي فنانين تيدا بي كوبي آتاق إرتو مجرا لجن عوالا آذن عن آت أتاقرا هي سيسا فن كيسة أسرهان كل مقدسات كسوجي دا لكن دقمو دا أعتقد على تمرك لقى صوت غير ليقلة أنت كلا تواني لحد الدقمة كلا تيوجو شاشة سيبيانو سيبيانو كل الدقمة ما أنا مننا لكن ماشي سنجعله واتها سيبيانو حكيت سنتايو دقمة هذا إن هذا ما تسمع دنكي يسها يس نسقة وكل مرك عندو قاعة إن هستن أسوق بنا يحلها جوهرة دي دمرك إن أريد وحاس كله أبوان كيجا إن على أبوان عبد الرشيد عاقل كده كله إن لحن كانوا حاس كله أستاذ أسد إسماعيل أسد دير أصلا جوج مقالة مقدشو موزك كانوا حقيقته مي محمد عبد الله ديري بالشابي وهذا كسوق مقالة هرجيس واتها هاي أودك سوقا أودكنا يو بس أنا Chamato, nanka achirta bei,
jamato banka atirta bay ya deedu chokta hoy hoy ya deedu chokta naftu way ku jamato banka atirta bay naftu way ku jamato Chal, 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 chal
waat hayjo haradii dumarka kale halkaas handaawadayaash kalsa baan jaanta la siin waxa ah ma ya kaba soo qaad baad adoo adina ku qaada bak soo qaad aad yaa waat hay and you had all what santa hay kale and heesahaaga markii jaceelka iyo daadiska iyo calaacal kala dhaho and kuwa isleedahay you waat ku fiican tahay lugda and walaa ani daadiska si macna dhunteeda loogu jimeeyo marka qaabkaas aniga aan heystaa ligu laxmeeyo u qaataa xifdinteedana markaan xifdinayana waxay ugu qaadanay adiga bil xataa iska dheh heesta yar yar ma heesta waxay u baahan tahay la jilciyo la xifdiyo kuna noqotid adoo barafka qow inaad heesta duubtid weli erayo ma soo mareen aan dhuntaada ahayn way soo mareen wax badan weliba soo mar hadda wiliba qaar wax xoogaa ahaayaa jiro xataa oon iska dhaafay oon yani fanaaniinta dhuntooda markaas ay taad isleed ala ilaah abwaaninta kale abwaana abwaana wuxuu ku soo diraa ereyadii oo qalal ah abwaana wuxuu ku soo diraa heestii ereyadii ayadoo la xameysan oo ku soo diraa marka abwaanka markuu ku soo diraa heestii ayadoo la xameysan waxaa laga yaabaa inaysan dhuntaada ahayn oo ku qaadi karin laakiin markuu ereyadoo qalal oo ku soo diro ereyadina aad ka heshid adaa la xamiisanaysid ama malxamiista u dirsane ama waxaad leedahay ninkaas iigu dir sidaasaa dhuntaada loogu soo jibeynaa aad iyo aad weli heesooyinka aad qaada mid qiso dhab ah oo aad ku soo martay oo ku fadhiisa ma jirta maya maya heestii hadda aan qaadayay barasho baa markaan soo saaray bay dadka badankood ilaa hadda waxay u maleen heestaas qiso aniga igu dhacday laakiin qiso anigu dhacday maahano abwaanka heesta sameeyey baa habeen habeenada kabeed anigoo xaafadana joogno baa heesta abwaanka afka qaaday ereyada markuu afka ii qaaday marka heesta waxaan ku qaatay waxay ahayd barasho kaa sooma ma kusii sagootiya intaasaa ku qaatay heestaani markuu ereyada ii qaaday oo meeshaas marsiinayaba barasho kaa sooma ma kusii sagootiya markuu marsiinayaba heesti waa ku dhoyay heestan waxaan ku dhahay anaa u baahanba heesta qiso ani igu dhacday oo laga sameeyey laakiin dadka waxay u maleeyaan qiso aniga igu dhacday in heestaas liiga sameeyey marka yuu beesaani laga soo tagay laakiin magacaagu saddexa inaan sheego ma rabin laakiin magacayga saddexan waa yuusuf cabdirasaaq warsame yuusuf marka yuu beesaani loo soo gaabiy yuusuf ayuu loo soo gaabiyey beesaanina waa aftalyaani kule waa garanaysaa umaleena yuu beesaanina waxaa ii bixiyey nin le saaxiibo aan nahay oo magaalada nairobi isla deganin markaan kow fanka kusoo biiraya oo dhaniyo anaa magac kuu bixinaya ana waxaadaa ii bixi marka yuu beesaani ii bixiyey yuu wuxuu kasoo qaatay marka yuusufkii beesaanina waa qof macnaa ree magaal ah oo dadka dhan ay isfahmayaan yuu beesaani sidaa laigu bixiyaa waa tahay is yaqanna jecelo markaan daawadayaashaan u ciyaarno ereyada iyo laxanka heestaas ereyada waxaa iska leh nin aan saaxiib aada u nahay oo la yiraahdo oo hadda xildhibaanka ah galmudug cabdulaahi galibaax laxankan waxaa iska leh ustaad jini ishumi osna joogo magaalada nairobi muusigana waa xasan cujeere cajami ustaadkeyga waa ustaadkeyga waa macalinkeyga heerka maanta aan taaganaha waa ninka isoo gaarsiiyey markastana waxaan jeclahay inaan ammaantiisa meel kasta aan ka sheego amaadsantahay qanna jacayl jacaylkii igubay aniga miyuu
waata hadaan ka gaabsan lahaa hee ama ba gacel galgacel igirin go'aan baan qaadan lahaa heestas hortiina tv ka qaado waxaa u sababa walaalkii marna mataankayga marna saaxiibkay sidruddin oo heestas aad u jecel waata hadda heestasna tv ka qaadaa jirta aad iyo aad malaha qanna jecel u laxanuunsanaya waata hay mihnada fanka maxaa ku wehliyo sportsman ha ina kubad ciyaartoon aad iyo aad waata fanka wuxuu leeyahay saaxiib ku dhow saaxiibadaada fanka ee ku dhow waa keen
فنانين تمسي صاحبة قاساتي والله وفنانك أد أن أجعله أو ضد كان يقدو فنان كيغا إلا عبد الله إلا يري سقلبت كيس فن كيغا أدي كربينو إيجسي مركز تنوى وما دعينا واضح إيد لا أم هذا علينا قالك ما قبل دي برنامج كاينو كره ونحن هيس تعاقد ديجو على ما حدثت هيس تسوى عسكله عبد القادر شعل سنكة هيس تس حقيقة يعني فنان كي كين قالت أوج أصلا جو قال إنه روبي سكنوا أبو ما دعينا موزجنا حطمي حسن وجراتنا واتها مرك هيس تعاقد ديجو وأحنا نجم خشين كرت عريضة habla wada uduno adan iyo madowlo ruux lagu ciseeya kula saran ciide hays ajabin agadigo hays ajabin agadigo hays ajabin agadigo hays ajabin agadigo dadka jecla horan ku sheegay waa ta kaarke fadigaaga yaan ka gartay waa ta ugu dambeen ya umahad cilinaysa hormarkaaga iyo intaan inta ku soo gaartay waxaan horan u sheegay waxaan aad iyo aad u mahadcelinaya macallinkayga ustaadkayga Xasan Ujeer Cajami abwaankayga Cabdirashiid Aaqil Kadhagajile Cabdimudalib Ciise Saalax al abwaan Socdaal Iila Cabdullaahi Nuuna Iila Yare intooda waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin sidaaba inkaga haya funkiga heerka maanta aan taaganahay waata ya salaamay samarka waalidiinta iyo asxaabta xaliila horta dhamaan umad islaamku meel kasto jooga ma salaamay markaan ka soo tago familkayga si wanaagsan oo idin aan abee macaan walaalahay dhamaan ma salaamay sidoo kale waxaan salaamayaa oo meeshaan aad aan u mahadcelinayaa walaalkay marna saaxiibkay oo magaalada Muqdisho igu soo dhaweeyay si wanaag looyaan waata thank you aad ma santay sidoo kale waxaan salaamayaa matankiga Sadruddin si wanaagsan Sadruddin lamaan inta salaamay waxa filay dhamaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta jooga waxaan leeyahay noolaada waata anna adiga ku salaamay maadaama iga tagtay waata ayu beesani aad u mahadsantahay gudahan inta ay ku soo afmeeray barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo dadabaadkan uu marti ku ahaa ayu beesani oo kamid ah fanaaniinta reer Nairobi ama xidigaha reer Nairobi oo barnaamijka dadabaadkan yiraahdo Xamdi Maslaxa SNTV anigu ii banaan yahay waxaan filayaa waxaan aad iyo aad u mahadcelinaa maanta baahda TV qaranka waata aada kaaga mahadcelinayna ayu soo saaraha dadabaadkan barnaamijka wuxuu ahaa si wada jir ah waxa uu soo saaray Nuur Saciid Tahliil iyo Muxiidiin Macallin Cabdulle oo fursadan dahabiga ah ee UBSani ani aan ku kulanay iyagu suurtageliye aan uga mahadcelinayo soo saarista barnaamijka dadabaadkan Nuur Saciid Tahliil iyo Muxiidiin Macallin Cabdulle anigu Xamdi Cabdulle Xuseen waa idiin tabinaya Yaxye iyo Cabdullaahi Aqoone waxay kaamiray duubayeen barnaamijkan quruxda badan ee aad fiirsanayseen iyadoo dhanka farsamadana uu ka qaabeynayo barnaamijkani suurtageliyana inuu hawada soo galo Muuse Cabdi Cali inta aynu ku kulmi doono barnaamij aan kaano kareet amaan Allah. عاشقاني
صحن صحن على كيلو عيرو كذي هبيلو على ذلبيلو صحن صحن على كيلو عيرو كذي هبيلو على ذلبيلو عصب لك الصبايان عبلا كمودي وحتى هاي عذابكو عصب لك الصبايان عبلا كمودي وحتى هاي عذابكو هدلا وضع دونو عطاني يا مدولو هبلا وضع دونو عطاني يا مدولو أروح لقو عيسيان كل سار العيد أروح لقو عيسيان كل سار العيد عايز عجبين عقدينو عايز عجبين عقدينو عايز عجبين عقدينو عايز عجبين عقدينو هبلا وضع دونو عطاني يا مدولو هبلا وضع دونو عطاني يا مدولو اروح لقو عيسيان كل سار العيد اروح لقو عيسيان كل سار العيد عايز عجبين عقدينو عايز عجبين عقدينو عايز عجبين عقدينو عايز عجبين عقدينو I got people.